laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee daroniska loo yaqaano oo ay leeyihiin kooxda xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerara ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Abha ee koonfurta dalka Sacuudiga. Sidaasna waxaa sheegay afhayeen u hadlay kooxda xuutiyiinta dalka Yemen, laakiinse ma bixinin wax faahfaahin oo ku saabsan khasaaraha uu weerarkani geystay, balse waxa uu intaasii raaciyay in bartilmaameedkii weeraradan ay qaadeen diyaaradahoodu ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Geesta kale, afhayeen u hadlay isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudigu ee ku sugan gudaha dalka Yemen ayaa xaqiijiyay in diyaaradahan ay soo galeen hawada dalka Sacuudiga, balse markii la ogaaday ciidamada Sacuudigu qabteen isla markaana ay dhulka soo fariisiyeen iyaga oo aan wax khasaaraha geysanin. Waxa uu intaasii raaciyay afhayeenku in waxa kaliya ee diyaaradahan ay sameeyeen ay ahayd khalkhalgelin xagga hawada Sacuudiga. Sidoo kalena afhayeenka ayaa ku tilmaamay ujeedada ay kooxda xuutiyiintu ka leeyihiin weerarada ay ku qaadayeen dalka Sacuudiga, kuwa ay doonayaan inay ku waxyeelayaan dadka rayidka ee Sacuudiga. Weerarkan ay kooxda xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Abha ee dalka Sacuudiga ayaa noqonaya kii labaad ee muddo hal bil gudaheeda ay xuutiyiintu ku qaadaan halkaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa muddooyinkii u dambeeyay kor u qaaday weerarada ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha dalka Sacuudiga. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.